السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضوء شرفت لك وحرت لك تاتك كبدا آدي بدي سلام يا سوري هذا أصحابي إيكو مع السنة مقالك من أصحابي ومقالك هلا أو تابع سن سلسلة النوب لا بيحل غد جدا بشيء إنه كجاه لأني ترتمضع مقالك كانوا حقوسها قادني أصحابي ترتكي كوب هدون كسنة كي لبده يكون يطبعن كإكاق صومي ودن ككونفور أفريقيا أما صوت أفريقيا لكن أصحابي أنت أنا مقالك وجدين وحندوني إن أنفرين مهناقة يدين درو دمانتين وحين قرني أصحابي كون سبسكرايبر si wada jira ayaynu ku xaqiijinay numberkan aad iyo aadka noogu adkaaday muddadii ugu dambeysay yani 14 bilood ayaan waday channelkan waxaana gaaray 1000 subscriber ilaahay ayaa mahad iska marka koobaad marka labaadna idinka asxaabay oo suurto galiyay in aan gaaro tirada subscribers kama tirada asxaabta waxay cadeynaysaa sida yani inta la qiimeynayo shaqadan qabanayo ama waxyaabaha idin soo gudbinayo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa laba soo koobi karo sida aan idinku mahad celinayo ama sida aan ugu faraxsanahay heerka inuu maanta aynu gaarnay waata asxaabay haddii aynu guda galno tartankii koobka adduunka 2010 horta koobkan adduunku waxa mid kamid ah koobabka aan sida live kan u soo taagnaan u daawanayay waayo koob badan ma daawanayn koob adduun xiguu reeyay 2006 wax badan ka qudhiisa kama xasuusto laakiin waxaan la liigaa koobka adduunka 2010 waxa uu koobkii ugu horeeyay in aan la bilowday sidoo kale aan la dhameystay waan xasuustaa wax kasta oo ku saabsan ciyaaraha badankooda waan daawanayo si weyn ban ayaan xasuustaa koobka adduunka 2014 si lamida 2018 si lamida sidarteed muqaalkan waxa aan kaga hadlayaa yani waxyaabihii aan u soo taagnaan waan garanayay sidoo kale waxyaabihii laga qoray haddii ku horreynaa asxaabay qaybta gurubyada waxa la dhigi karaa asxaabay koobkan wuxuu ahaa koob aad iyo aad u cajaa'ib waxa la dhigi karaa koobkii qaaradda Yurub ay ugu jilicsaneed koob dunida yani sanadihii ugu dambeeyay haddana iyadoo ay gaareen laba qaran oo Yurub ay isugu yimaadeen ciyaartii finalka يعني من أيها حنقول هذا صدق يتطبن ضل وكم سعودي قارة يوروب لح ضل أكلي أكسو جاري وريجا لحية طبعا كرهانتي وحادي أدير وترى أدير هدينا أصحابي جروبي ذا إنه سيد المرة إنه مرنا هدينا فاهم سنة وقتي أياد نقدر عيار جروبي ذا فاهم سنة إنه سيد جود مرة إنه مرنا لكن وريجا سراب لحية طبعا كي وريجا استيدا وريجا فرتا كوكا عيارة سينو سيد فترة وحلينا جروب كوباد وحكوا دعاي قرمada Uruguay Mexico South Africa iyo wadanka Faransiiska hadaba arinta la yaab kale waxa ahayd in qarankii Faransiiska ee 4 sano ka hor koobka adduunka 2006 gaaray ciyaartii koobka uu groupkan kaga dhameystay kaalintii ugu hooseysay runtii waxa la yaabay ahayd laakiin waxa la yaab noqonayso marka la eego yacan qaabka Faransiisku ku soo gaaray qaabka Faransiisku waxa mashaakishiga dhaxaysay Tabara Raymond iyo ciyaartoyda sida Merludo kale Patrice Evra Ribery kale يعني حلك واحد خلاص وين أياك تاجنا ضد قارة حاول نعمل حلك فرانسيسكو هو هير كا هوري قارة فراغ وقبح كوك دوجا يعني وقع كي حرام تهاي وكذا بحي ودن كإيرلاند وبتقعنوا كساقب تيري هنري ولي جول ويليام جلاس تاس أي ضد بدنوا عنيان لكن سكست طبعا هتي حلك قارة فرانسيسكو وخلب بحي كوك دوجا لبدي كوي 20 وجه كبح عادي أضحون يو خلب بحي كلية هل بيع إلى جرين قرن كأوروغواي سوق لو حسكي عن جروين قرمضة مكسيكا يسود أفريقيا waxa intaas leeyahay qarankii lagu qabanayay koobka adduunka ee South Africa oo soo bandhigay yani koob sharafeed koob aad iyo aad u wanaagsan koob yani taageerayaashooda waa ugu farxiyeen kastoo taageerayaashu ka jeclaayeen inay soo gaaraan wareegga xiga haddana waxay keeneen 4 dhibcood oo ay ka guuleysteen qaran weyn sida Faransiiska oo kala gruubka labaad waxa go'day jiray qaramada Argentina South Korea Greek iyo Nigeria sida iska cad Argentina 9 dhibcood ay ku soo baxday waqtiga Lionel Messi Gonzalo Higuain Angel Di Maria da'yar badan ayaa xulka qaranka u soo baxay waxa la soo laabay jiilkii hore hogaaminayaan Ferron iyo Riquelme yani ciyaartoydaas ayaa la soo laabay waxa la galay jiilkii Lionel Messi Sergio Romero Martin Demichelis Gonzalo Higuain Angel Di Maria jiilkaas ayaa la galay waxaan dhigi karaa jiilka ilaa yimka ciyaaraha xulka qaranka Argentina hogaamiya ay ugu dhowdeen gabagabay ku soo jeedinay 30 dhibcood badankoodu qarankaas 9 dhibcood ayay ku soo baxeen saddexda qaran ee kala way guuleysteen South Korea iyo Greece Nigeria sidoo kale South Korea ayaa kaalinta labaad soo baxday iyagoo 4 dhibcood ka keenay qaramada Greece iyo Nigeria qaranka Greece 3 dhibcood iyo Nigeria oo dhibic qura ah gruubka saddexaad waxa ku wada jiray qaramada Mareykan Ingiriis Slovenia iyo Algeria ama Jazair Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa qaybsaday kaalinta koowaad iyaga oo 5 dhibcood yeeshay halka qaranka Slovenia 4 dhibcood yeeshay ugu dambeyntii Algeria kaliya hal dhibic ay kala baxday arinta la yaabka waxay in Ingiriiska loo saadalinayay in uu gruubkaas yani kaalinta koowaad uu qabsanayo in gruubka iyagu ugu sarreynayo sidoo kale ay iska ilaaliyaan inay ku beegmaan qaranka Germany oo gruubka ku xigay yani ku jiray oo u badneed ugu soo baxay kaalinta koowaad sidii laga baqiyay inay dhacday oo qaranka Germany kaalinta koowaad ay kaga soo baxday qaramada ay ku wada jireen Ghana
Serbia iyo Australia iyadoo xulka qaranka Ghana ay ka socday qaaradda Afrika oo soo raacay qaranka Germany gruupka ku xigay ama gruupka shanaad waxa uu ahaa gruupka Paraguay, Slovakia, New Zealand iyo Italy haddaba mucjisada ugu weyneed ama kadiskii ugu weynaa waxa dhacay gruupka shanaad iyadoo qarankii difaacanayay koobka adduunka ee Talyaanigu uu kaga baxay wareegii gruubyada wali markaas xaabay sida loo eego yani gruupka ku dhacaan ما هقرمه حتى مجا وين كله كوكا دونكا حتى قرمه أدق كده يعني ندهنو ما هقرمه يعني عن كوكا دونكا باراغواي سلوفاكيا نيوزيلاند يعني وقرمه الفلين استقل بعد كسر بحي كران تليارجو إنك سوي شفتي إنكار أمان عضل هيستا قرمه كوكا دونكا يدل إلى هذا مركز تقرأ كوكا دونكا كي ما ترتم كي بحان وريك جرويدا تيا شيء تليانيجا أو يقولي بحكي قلنا كانت هو خصيصا يعني باراغواي شن بعود هالشيء سلوفاكيا فرد بعود هالشيء نيوزيلاند صدق بعود إيطاليا لبن بعود سو كل نيوزيلاند وقرن كلية كوكا دونكا بحي يسوون اللي يقولي سنة هالعيار صدق عيارات أو بربراء أيو كري جروب كل حد وحكومة تشري قرمدا هولند يابان دنمارك يو كاميرون قرمدا هولند يو يابان أيا صباحي يدو هولند أي حقيقي صدق جرود يابان حقيقي لو جرود دنمارك أو جول حقيقي يا كاميرون أو صدق ذي كلام لقى كذي يدو قرمدا نيدرلاند يو يابان أي سوى تشري حسور عين وريجا لحية طبعا لما جروب هذا هو جروب كتيران برازيل برتقال أفريقيا iyo North Korea Brazil iyo Portugal way isbarbarayeen Africa iyo Portugal way isbarbarayeen inta wixii kadambeeyay dhan kulamada wala kala guuleysay yani wala kala guuleysanayay Brazil waxa ku guuleystay Africa iyo North Korea Portugalna waxay baraysay Brazil iyo Africa iyo North Korea ay 7 gool ka adkaatay yani natiijada iyadoo lagu xaqiijistay laakiin Portugalku koobkaas aad iyo aad u jilicsanaa waxa uu gaaminayay tababaraha haatan haysta qaranka Colombia ee Carlos Queiroz oo ah tababarihii hore qaranka Iran sidoo kale uu caawiyo ahaa tababarseer Alex Ferguson raadii waqtiga Portugalku aad u isaga liitay wuxuuna iska ahaa xul aad iyo aad saga daciiba Cristiano Ronaldo ayaa ahaa waxa kaliya wanaagsan ee ku jiray qaranka Portugal Brazil ayaa abaal weyn u sameysay oo uga adkaatay qaranka Africa oo u ekaa qaran yani ka xitaa nasiib wanaagsan وكأودو من برتقيسك يعني أنا رأي هانتي أفريقيا iyo Portugal waxaan sadaalinay waqtigan Africa ay ka bixi karto Portugiiska laakiin Brazil ayaa abaal weyn u sameysay oo barbareysay Portugal Africa ka adkaatay gruupka ugu dambeeyay waxa ku jiray qaramada Spain, Chile, Switzerland iyo Honduras Spain ayaa sida cad ka soo baxday kaalinta ugu koowaad Chile ayaa soo raacday Switzerland 4 dhibcood Hondurasna dhibic Spain iyo Chile 6 dhibcood ay yeesheen arrinta laga qoro waxay in Spain ciyaartii ugu horeysay lagu guuleystay oo qaranka Switzerland gool iyo ever kaga adkaaday taas kadib bir runtii noqotay waxaana la filayay in qaranka Spain markaana raaci doono qaramada Faransiiska iyo Talyaaniga laakiin labadii kulan ee dambe ayuu ka adkaaday Chile iyo Honduras waxa asxaabay sida lagu soo gaaray wareegii 16 iyadoo oo isku dhacaan qaramo aad iyo aad adag qaramo aad iyo aad u waaweyn kulamo aad iyo aad ay soo baxay kulamo aad u jilicsan kulamo yani la saadaalin kariyay kulamo yani natiijooyin la yaab leh ka soo baxday يعني وريق اللي حيتهم كمون نقون يعني وريق سيدا كوبك كلام يعني وريق وقعها آدي آد سقول التران وريق وقعها اللي كري قرماد أردن وحي حقوا لهاين إنه يقوليستان أو يكسو بدون أي صباحان كلن كي كوباد إسرائيل أما وريق اللي حيتهم كوبك كل حدا قرماد أوروغواي إيو صوت كوريا سيدا كلام مريكان إيو غانا أي سلاحي إيو أفرطا قرن صباحا وتوسو تجي وريق أفرطا يعني halkaas waxa ka muuqatay in qaran yani aan la finaneyn ama qaran yani aan kamid ahayn 10 qaran ee dunida ugu adag soo gaari karay Afrika Uruguay Korea Mareykan iyo Ghana laakiin Uruguay ayaa South Korea kaga adkaatay 2 gool oo Suarez dhaliyay sidoo kale Ghana ayaa mucjisad la yaab la sameysay iyadoo noqotay kaliya qarankii saddexaad Afrika ku socday ee gaaray wareegga 8 Ghana ayaa Mareykan kaga adkaatay 2 gool iyo 1 sidoo kale Germany iyo England ayaa isku dhacay Argentina iyo Mexico Germany yani koobka adduunka wuxuu ahaa qaran kale wuxuu ahaa yani qaran laga cabsado waxa uu watay makiinad dhan oo gordhanina runtii Germany xilliga wuxuu ahaa aad looga cabsado gordhanintiisu waxay ahayd aad u badneed taas ayana ku muujinaysa in qaranka Ingiriiska ay kaga adkaadeen 4 gool iyo 1 runtii natiijo aad weyn Ingiriisku asal ahaantiisa ma aha xul koobka adduunka magac weyn ku leh heerar hore ma gaaro marka laga reebo sanadkii 2018 ay gaadheen semifinalka ama afardhabaadka laakiin sidoo kale Ingiriisku wax magac iyo maamuusa kuma laha يعني tartankan koobka adduunka 4 gool iyo 1 ayaa lagu xasuuqay ciyaar Frank Lampard oo dhaliyay gool waadix oo dhaaftay khadka goolka laakiin shabaqaana taaban taas oo laga diiday oo garsoore George Lorinda uu ka diiday
waxa ilaa maantana waxyaabo lagu soo celiyay kamid tahay qaranka Ingiriiska ku andacoodaan. Argentina ayaa dhankeeda ka adkaatay Mexico 3 gool iyo 1 iyada oo Tigres dhaliyay gool isaguna muran badan dhaliyay oo yani offside ahaa. Anuna waxaan qabaa in offside waadix ah waxa yani garbadhaaf uu ahaa. Haddana wixii dhacay waqtiga ma jirin yani tiknoolajiyada goolka dabadiisa ma jirin VAR labada ciyaarood wax lagu soo baxay yani laba khalad oo garsooranimo. Germany iyo Argentina ayaa isku beegmay wareegga state laakiin inta inaan galin wareegga state aan dhameeyno wareegga 16 iyadoo Netherlands ay ka adkaatay qaranka Slovakia 2 gool iyo 1. Brazil ayaa dhankeeda Chile kaga adkaatay 3-0. sidoo kale kulamada haray Spain iyo Portugal ayaa kamid ahaa kulamadii aad iyo aad ku adkaa ee dhacay wareegga 16. Spain iyo Portugal waa laba qaran oo jaara waa laba qaran oo wax badan iska yaqaana waa laba qaran oo la yaqaano waa laba qaran oo yani in badan loo saadalinayay in isku dhici karaya laakiin waqtiga aad iyo aad u kala fogaayeen natiijadu wax u dhamaatay gool iyo ever laakiin ciyaarta dhexdeeda waxay sheegaysaa in qaranka Spain uu si kasta uga adkaaday Portugal inuu kubadda kaga roonaa inuu yani chance kaga badnaa inuu position kaga haystay yani Cristiano Ronaldo kaliya waxa uu qaban karin gool dhafila ay ku guuleysteen Spain laakiin boqolkiiba boqol Spain way ka rooneed Portugiiska meel kastana way kaga fiicneed taas ayaa keentay in Cristiano Ronaldo iyo saxaabtiisu ay kaga baxaan wareegga 16 tartanka World Cup ama koobka adduunka. kulanka ugu dambeeya ee wareegga state wuxuu dhex maray qaramada Paraguay iyo Japan iyadoo ay ciyaartaas ku dhamaatay ever ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa ahayd ciyaar wada chance ay ahayd Paraguay waqtiga waxay ahayd xul aad iyo aad u qurux badan soo dhigay ciyaariyaha la ciyaariyeen Slovakia dhowr ciyaarood aan ka daawaday 3 ciyaarood aan ka daawaday waxa aan u jeclaystay ciyaartoyda Oscar Cardoso oo kale ciyaaryahankii Nelson Valdez oo kale ciyaartoy Lucas Barrios oo kale tobrahooduna waxa tobriyay Barcelona ay sanadkii 2014 ee Gerardo Tata Martino yani qaran kubad qurux badan oo yahay qaran kubad yani tiktak kubadooda ay u soo dhaweed ay ahayd laakiin Japan oo dhankooda aad iyo aad ka yani waqtiga Asia laba qaran ay u gaadhay wareegga 16 Japan oo iska celin ku jirtay Japan oo doonayay inay hore ay gaadhaan laakiin awoodda ahaan ay markas laga adkaanayay qaranka Japan every hour ay ciyaartu dhamaatay laakiin koreyaashii ama goolkulaadkii ayaa Paraguay ku soo baxday 5 gool iyo 3 sidaas ayaana lagu gaadhay wareeggii 8 iyadoo ay isu dhacaan qaramada Uruguay iyo Ghana ayaan xasuusan Uruguay iyo Ghana waa mid kamid ah ciyaarihii ugu carada badneed aniga taageer ahaan yani Ghana ayaan wadanay dhamaan dadkii Afrikaanka ahaa marka laga reebo qof iyo laba taageero waxa Uruguay Luis Suarez la ilaawi karo wixii ciyaarta ka sameeyay ciyaartu waxay socotay gool iyo gool markii mareysay qaybtii dambe 30 daqiiqo lagu daray ee sartaankii dambe Luis Suarez ayaa qarankiisa gacan kaga badbaadiyay gool sii galiyay Ghana rikooraya gool kulada ayaa loo dhigay qaranka Ghana Suarezna kaarka cas ayaa loo taagay laakiin kama faa'iideysan Gayan Asamoah oo gool kulaadkii uu dayacay koorihii uu dayacay sidaas ayaana qarankii Ghana ku dayacay usabixtaankoodii iyadoo kooriyaashii ama gool kulaadkii qaranka Uruguay ku soo gaadhay wareegga 4 ciyaarta ku xigtay waxa wada ciyaaray qaramada Germany iyo Argentina koobka adduunka 2010 wax ka dhacay waa la wada xasuustaa natiijo aad iyo aad u caan ah ay ka soo gudbay Germany qaranka Argentina 4 gool iyo ever ay kaga adkaaday ruhantii Germany يعني آدي أدو حسوق إنجليز يا أرجنتينا لو قرنوا آدي أدو وين لو قرنوا دي قرنا يو تاجر يال بدن له وحققت كذي ستيت جول أفر إنجليز كله فتي يا أفر وأرجنتينا كله فتي مركز أي شيء لما تذكر قارو أركان إن جرماني أي تحقق قرن كقوات اللي صادرين يكو جوليسيجا كوكان عيال تكيف تروح عيال تدح مرتي قرمده هولن يو برازيل dadka badankoodu waxay u saadalinayeen Brazil inay guuleysanayso dadka badankoodu waxay u arkeen Brazil in ay koobkan xitaa ku guuleysanayso way qaramada Yurub may aad iyo aad uma adkeen laakiin ruhantii inuu taa waxnu arkay inay meerka dhac ku tahay qaramada Holland iyo Spain ruhantii sanadkaas soo bandhigay yani kubad cajiiba natiijooyin waliya يعني مالك سوي كجونا سنة واحد هو قلمي سبب قلك بقولوا قلمين اللي بدأ قرني سو قاعدان كوكا دونك عياقة فينال كا سلم إذا جرماني أنا واحد قبل برازيل هديه كود على هيد إسبان ولا يقول يسنا برازيل هديه كود على هيد جرماني ولا يقول يسنا برازيل هديه هولند كود من هيد ولا يقول يسنا وأنا خصوصا أنا دعيه برازيل هولند أيوة قاعد مديوريجي سيدة وأنا لقيت هذه جول بيكون رأيين جول يدلين هاف كهراء لكن لو جول ويسليش نادرة أي قاعد كاتي هولند قرن برازيل برازيل ayaana sidaa kaga baxday tartanka koobka adduunka wareegii 8 sidaas ay Holland ama Netherlands ay ku gaadhay wareegii 4 ama 4 dhamaadka iyagoo sugaya cid soo guuleysata qaramada Paraguay iyo Spain laakiin Spain ayaa qaranka Paraguay kaga adkaatay 2 gool iyo 1 ciyaar aad iyo aad u adag oo Paraguay iska celin weyn ay muujisay oo Paraguay ay u ekeed qaran yani u bacdi karaya xulka qaranka Spain la rooqa darba hantii Spain Paraguay waxay kaga wanaagsan isku haysashada laakiin Paraguay way yaqaansanay in ay Spain haysto ciyaartooyada Xavi Iniesta Xavi Alonso
Sergio Busquets waxay garanayeen inay ciyaartoyda haysan sidarteed uma way babacdhigeen kubadahan oo difaacooda ayay adkaysteen qayb difaacana ayay ku dadaaleen laakiin nasiib xumo daqiiqadii 84aad David Villa ayaa gool xaraami ah oo aad u qurux badan ka dhaliyay isagoo qarankiisa La Roja u diray wareegga afar dhamaadka mid ka mid ah dunida ugu wanaagsanaa ayuu raay ahaanteed ahaa iyagoo inoo soo bandhigay ciyaar semifinal oo aan caadi ahayn qaramada Uruguay iyo Netherlands oo ku dhamaaday 2-3 yaan xasuusan goolkii Julian Van Bronckhorst iyo goolkii Forlan goolkii Arjen Robben yani ciyaar caalami ah ayay u qalmeysay semifinal gool adduun Holland ayaa guusha ku gaadhay garoonka Soccer City ee Johannesburg si ay u ciyaaraan ciyaarta finalka Koobka Adduunka iyagoo u sugayay cid soo guuleysata Germany iyo Spain. Qaramada Germany iyo Spain ayaa ciyaartii labaad ee semifinalka iyadoo oo ciyaartaas aan xasuusano goolkii Carlos Puyol aad u qurux badnaa daqiiqadii 37aad ciyaar labada kooxood ay chance badan dayaceen laakiin kubadda haysashada Spain ayaa lahayd oo kaga raaneed qaranka Germany laakiin babcad dhigid badan ayaa jirtay chance badan ay Schweinsteiger iyo Podolski iyo Thomas Müller ay sameeyeen laakiin ay dayacayeen taas ayaana Spain u dirtay in ay gaaraan finalkoodii ugu horeeyay taariikhda Koobka Adduunka iyagoo balan la yeeshay qaranka Holland ama qaranka Netherlands ciyaartaas oo xasuusna dhamaanteed waxay ahayd ciyaartii ugu kaarka badneed taariikhda finalada Koobka Adduunka iyadoo oo 12 kaar la qaatay mid kamid ah wacsan ahaa ama Rosso waxa uu qaatay ciyaaryahanka kooxda ama qaranka Holland ee Nigel de Jong oo caloosha ama beerka ka laaday Xavi Alonso ciyaar la xasuusto iyadoo ciyaar taariikhi ah ciyaar lama ilaawana waxay ahayd ciyaar waliya ciyaar Arjen Robben cunay laba chance oo aan qof Hollandiis oo dunida dacalkeeda ku nool aanu ilaawi doonin laba gool oo waadix laba gool oo Clara ayuu karkaasi iska badbaadiyay inta aanu dhalin Andres Iniesta daqiiqadii 116aad gool aad u qurux badan gool soo khalisay yani quruxda iyo kubadda wanaagsan ay soo bandhigisay qaranka Spain iyo tobrahooda Vicente Del Bosque sidaas ayay Spain ku noqotay World Cup champion oo ku noqotay qarankii ku guuleystay Koobka Adduunka iyaga oo Holland kaga adkaaday gool aad u adag gool aad u qurux badan yani laakiin ciyaar midiya laba ciyaar aad u adag ay ciyaar labada kooxoodba ay u ekaayeen mid ku guuleysan karaysa ay ahaayeen laakiin ikarkaasiyaas ay la dhigi karaa 100% qarankiisa Spain isaga u soo hooyay tartanka Koobka Adduunka waxa jirtay ciyaar kale oo ciyaarayeen qaramada Germany iyo Uruguay oo ahayd ciyaartii lagu kala saariyay qaranka ku guuleysanaya koobka ama kaalinta saddexaad Germany ayaana ciyaartaas la mid ah ku guuleysatay sidii Holland 3-2 ka adkaatay Uruguay iyadoo Germany noqotay qaranka ugu badan ee ku guuleystay kaalinta saddexaad iyagoo afar jeer ku guuleystay halka Uruguay noqotay qaranka ugu badan ee ku guuleystay kaalinta afraad iyagoo ku guuleystay 3 jeer waqti asxaabay muuqaalkan intaas ay ku eegyahay haddaad ku cusubtaan dadka kubadda haylaan oo subscribe taraad gamalka dartay ku soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya haddii aad subscribe oo fadlan like saar saaxiibada la share garee muuqaalada dambana la socdo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh